daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saara kombeelka furo oo daawarre kugu dambeeya madaxweyne farmaajo oo la yidhi inuu cabsi daraadeed la hurdila ayaa isla markaasina cabsidii ugu xooganeed abid ay ku haysa fila soomaaliya warbixin xasaasi ayaa soo baxaysa iyo faallo iyo sidoo kale cabdiraxmaan cabdishakuur oo bayaaniyey qaabka uu madaxweyne farmaajo cabsi xoogan ugu qabo kadib weerarkii lagu qaaday hotel s y l oo u dhow madaxtooyada soomaaliya ayaa muuqda inuu shaki iyo cabsi xooggan geliyey madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo taasi oo habeen kasta wadnaha farta ku haayo weerarkaas oo ay fuliyeen shabaab ku labisnaa dharka ciidamada ayaa horseeday in madaxtooyadu xitaa amni waayo xildhibaanada iyo aamini waayaan xildhibaanada iyo wasiirada dowladda isaga oo amray inaysan ilaalada la imaan karin madaxtooyada soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa horaantii isbuucyo ka hor soo saaray in dhammaan nin kastoo mas-uul ah ilaaladiisa uu wato iridda hore ee madaxtooyada laga soo galo lagu reebo kadibna asigoo cagacad lasoo diro kadibna aada loo soo baaro maxaa yeelay aaminaadii ayaa halis gashay hase ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa halkaasi cabsida koowaad ay ka gashay kadib wuxuu madaxweynaha kadib markii madaxweynaha maalinkii sabtida oo ka baaqday xuska maalinta ciidda booliska ciidamada booliiska oo lagu qabtay garoonka injineer yariiso kadib markii uu soo food saaray walaac amni iyo shaki ku saabsan in falalka dhici kara halkaasi garoonka islamarkaasina lagu xiri karo bambaanooyin ama miinooyin culculus islamarkaasina madaxweyne farmaajo loogu talagalay ayuu gabi ahaanba baajiyey madaxweynaha ayaa markii kale shakiyey isaga oo halkii uu tegi lahaa wasaaradda qorsheynta uu madaxtooyada qeybta deegaanka ah isugu yeeray inta badan golihii wasiirada si uu uga hadlo xaflad lagu daahfurayay qorshaha qaranka sida uu sheegay waa cabdiraxmaan cabdishakuur oo hogaamiye ka ah xisbiga wadajir madaxweynaha ma waxaa soo food saaray cabsi amni iyo shaki aada u weyn ayuu yidhi waxaa sida muuqata cabdiraxmaan cabdishakuur oo tixraacaya dhammaan tallaabooyinka taxadarka leh ee madaxweynaha uu qaaday dhowrkii maalmeed ee lasoo dhaafay madaxweynaha waxaa ka muuqata cabsi nafsi ah iyo shaki badan waxaase fajaciso kale ah in goobtaasi fila soomaaliya laga leeyahay doorasho qofii cod ah ayaa dalka ka qabanaya ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur meerba fila soomaaliya meesha uu ku hoyanaya madaxweynihii cabsi dartiis ugu hoyan la-yahay ayaa waxa uu leeyahay dalka soomaaliya waxaa ka dhacaya doorasho qof iyo cod ah waxa uu intaasi ku daray ruux cabsi iyo baqdin intaa la eg hayso kuwa ag joogana ay u sacabtumayaan runtana aysan kula diiran karin ma kula tahay in sidaani hoggaan ugu sii ahaan karaa dal la doonayo in cadow argagixiso laga xureeyo dadkiisana colaad sokeeyo laga saaro ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa sidoo kale cabsida tirada badan ee madaxweynaha ku qeexay mid aan tusaale wanaagsan u ahayn ciidanka xoogga dalka soomaaliya madaxweynuhu waa taliyaha ciidanka qalabka sida waa inuu awooddiisa hoggaanka uu inta kale tusaale ugu noqdo dhinaca dhiiradana waxaa la yidhi dhinaca dhiiranaantana naf hurka geesinimada iyo tawaaduca ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur oo si weyn u weeraray madaxweyne farmaajo ilo wareedyo ku dhow fila soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkii hotel s y l uu aada u gilgilay madaxweynaha kuna noqday lama filaan in shabaab sidaas ugu soo dhowaato fila soomaaliya taasi oo loo sababayn karo cabsida xooggan ee maalmahan ka muuqata madaxweyne farmaajo iyo shakiga xooggan islamarkaasina uu doonayo wax waliba uu dhacaya ama uu ka qayb galayo in gudaha fila soomaaliya la keeno haddii wasaarad kasta ciidan kasta meel kasta lagu dabaaldegayo xataa waxaa macquule maalinta qaranka soomaaliyeed ama maalinta calanka in uu bannaanka u bixi waayo ayaa la yidhi madaxweyne farmaajo halkaana daawanaysaan waa calansida media fadlan xoga xasaasi ah ayay warar xiise badan ayaan soo wadnaa fadlan nala joog oo ka mid noqo calansida member dhinaca kale dowladda soomaaliya oo amartay in lasoo xiro mas-uul ka tirsan jubbaland oo caan ah islamarkaasina si degdega loo amray in lasoo xiro wararka naga soo gaaraya gobolka gedo ayaa sheegaya in maanta xiisad xooggan ay ka taagan tahay gudaha degmada baar dheere ee gobolkaasi taasoo u dhexaysa dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedka jubbaland xiisadani cusub ayaa salka ku haysa arrimo la xiriira maamulka magaalada baar dheere kadib markii uu halkaasi gaaray ismaaciil sheekh cabdi qodax oo uu dhowaan guddoomiyaha degmadaasi u magacaabay madaxweynaha jubbaland axmed madoobe wararka ayaa sheegaya in guddoomiye qodax uu taageero xooggan ka haysto guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka gedo sheekh maxamed xuseen alqaadi kaas oo weli la safan maamulka jubbaland oo ay si weyn isku hayaan dowladda dhexe sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dowladda ay amartay in lasoo xiro guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka gedo alqaadi kaas oo haatan ay baadigoobayaan ciidamada dowladda
islamarka sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay islamarkaasina uu dhuumaalaysanayo asigoo ciidamo fara badan wato xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan iyadoo degmada baar dheere ay ku wada sugan yihiin ciidamo dowladda kuwa itoobiya oo isku dhinac ah iyo ciidamada maamulka jubbaland taasi oo laga yaabo mararka qaar inay isku dhacaan dowladda soomaaliya federaalka ayaa horay u xirtay wasiirka arrimaha wasiirka amniga ee jubbaland cabdirashiid janan oo loo haysto dembiyo culus kaas oo weli ku xidhan gudaha magaalada muqdisho islamarkaasina maxkamad lasoo taagayo muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysanaya loolanka u dhexeeya dowladda federaalk iyo jubbaland ee ka socda gobolka gedo kadib markii mas-uuliyiinta degmooyinka beled xaawoluuq iyo doolow ay taageereen dowladda soomaaliya arrintan ayaa sidoo kale sii xoojisay khilaafka labada dhinac ee ka dhexeeya doorashadii dib loogu doortay madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe ee dhowaan ka dhacday gudaha magaalada xeebeedka ee kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose hase ahaatee khilaafka halkaasi ayaad u kacsan xilli la leeyahay ha lasoo xiro mas-uulkaasi ayaa iminka waxaa la leedahay xaaladda aad u kacsan tahay dhinaca kale tirada ajaanibta xalana ka shaqaysa iyo kuwa sharci darada ah oo la shaaciyey xindaabka garoonka diyaaradaha aadan cadde ee xerada xalana ee magaalada muqdisho ayaa waxaa ku sugan shirkado iyo shaqaale badan oo ajaanib ah kuwaas oo howlo kala duwan ka wada halkaasi islamarkaasina ay tahay meeshaasi meel qafulan waxaa muddo badan shaki ku jiray tirada shaqaalaha ajaanibta ah ee ka howlgala gudaha xarunta xalane iyo qaabka ay u shaqeeyaan waxaana arrintaani ka jawaabay agaasimaha waaxda shaqaalaha gaarka ah ee ajaanibta ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada cabdirasaaq macalin cilmi agaasime cabdirasaaq ayaa sheegay in dowladda soomaaliya la socoto shaqaalaha ku sugan xerada xalane iyo guud ahaanba magaalada muqdisho agaasimaha ayaa sheegay inay magaalada muqdisho shaqo ahaan u joogaan ajaanib badan oo tiradooda gaaraysa ilaa 4,607 shaksi oo u shaqeeyo shirkadaha iyo hay-adaha kala duwan ayaa la yidhi agaasimaha ayaa sheegay inay baaritaan ku sameeyeen shaqada ka socoto xalane iyo shaqaalaha ku sugan islamarkaana ay ogaadeen waxyaabaha aysan horay uga warqabin isagoo tilmaamay inay u gudbiyeen natiijada baaritaanka ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kheyre iyadoo dhowaan la filayo in lasoo saaro go-aamo adag islamarkaasina oo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre wax ka qaban doono agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay waxyaabo badan oo ku saabsan shaqaalaha ajaaniibta ah ee ku sugan xalane oo uu qaarkood sheegay inay si sharci darro ah ugu shaqeeyaan xeradaasi islamarkaasina ay ku wadaan waxyaabo aan sharciga soomaaliya ogoleen islamarkaasina ay tahay dembi hase ahaatee dowladda soomaaliya ayaa la ogeyn tallaabta ay ka qaadi doonto haddii ay aragto shaqaale ajaaniiba islamarkaasina shardi la-aan halkaas ugu shaqaysto maadaama dalka uu leeyahay sharci hase ahaatee ugu yaraan ay canshuur aysan bixinin waxaa laga yaabaa in arrintaasi uu ra-iisul wasaare xasan cali kheyre tallaabo uu ka qaado oona ku yidhaahdo qof walba ajaaniba halkaasi ka shaqeeyo waa inuu isasoo diiwaangeliyaa haddii uu isasoo diiwaangelinne xerada xalana baaritaan ayaa lagu sameynayaa iyo tirakoob kadibna ciddii lagu arkaa shardi la-aan waa la tarxiilayaa sida waddamada kale ay sameeyaanbo dhinaca kale somalilan madaxweyne farmaajo ku eedeysay inuu burburiyo wadahadalladii ee ka horreeyey ayaa la yidhi marwo adna aadan ismaaciil oo somalilan u qaabilsan dhanka wadahadalka soomaaliya iyo somalilan oo la hadashay warbaahinta ayaa eedeymo culus u jeedisay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo islamarkaasina eedeyn kula dul dhacday adna aadan ayaa sheegtay in madaxweynaha soomaaliya uu burburiyey dhammaan qodobadii lagu heshiiyey ee ay horay u saxiixeen madaxweynayaashii isaga ka horreeyey sida ay hadalka u dhigtay sidoo kale waxa ay tilmaamtay inuu farmaajo doonayo in hadda dib loo bilaabo wadahadallo cusub taasina aysan u qalmin somalilan in la wada hadlo waan soo dhowaynaynaa wadahadalladu halkii ay marayeen laga soo bilaabo kii koowaad ilaa iyo kii lixaad waxaan dhacayay isu soo dhowaasho ummaddu way isu soo dhowaanaysay waxayse nasiib darro noqotay in madaxweyne farmaajo uu wado buriyo qodobadii horey loogu heshiiyey oo dhan oo intuusu maalin soo toosay ayuu yidhi saxiixyaashii madaxweynayaashii hore waxba kama jiraan oo uu yidhi diyaaradaha ha laga maamulo muqdisho ayay tidhi marwo adna aadan ismaaciil taasi oo uli jeedo madaxweyne farmaajo iminka ayuu soo kacay islamarkaasina wuxuu yidhi kow ayaan ka bilaabaynaa wadahadalladii misena waxa uu leeyahay diyaaradaha hargeysa waxaa laga xukumayaa magaalada muqdisho taasi oo u cuntami waysay somalilan
ugu dambeyntii waxay adna aadan ismaaciil shaacisay in wada hadallada ay muhiim u yihiin labada dhinac iyo shacabka balse waxa ay shuruud ku xirtay in dadka ku matalaya wada hadallada dowladda federaalka aysan noqon kuwa dembiyo ka galay soomaaliland hadalkaasi ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan guddiga u qaabilsanaa wadahadallada soomaaliland u shaaciyey inay u diyaar garoobeen sii ambaqaadidda wadahadallada labada dhinac islamarkaasina shacabka walaalaha ah laysku soo dhoweeyo wadahadalladan soomaaliland iyo soomaaliya ayaa afartii sano ee lasoo dhaafay hakad ku jiray iyadoona hadda la qorsheynayo in mar kale dib loo sii ambaqaado maadaama ay noqotay lagama maarmaan islamarkaasina reer soomaaliland ay wax badan kaga xiran yihiin in ummadda soomaaliyeed ay wax la qaybsadaan hase ahaatee siyaasiyiintan isdiidan ayaa iminka waxaa la leeyahay waxaa halkaasi ku nafbaxaya labadii shacab ee isku baahnaay islamarkaasina walaalaha ahay laakiinse siyaasadahan isdiidan ayaa iminka hakinaya halkaa naga daawanaysaan waa calan sida meediya alla waxaan ugu baryaynaa inay labada shacab ee soomaaliland iyo soomaaliya ay ku wada noolaadaan nolol farxad leh islamarkaasina iswalaalaystaan sida aan aragnaba reer soomaaliland usoo gurmado walaalaha ku dhibaatooba koonfurta soomaaliya halka reer soomaaliland markii dhibaato iyo duufaan isoo gaartana walaalaha soomaaliyeed ay u gurmadaan halkaa naga daawanaysaan waa calan sida meediya fadlan tiim calan sida nala joog